markii meelaha adkaato kamaraan ku fiirinaa doobir loo wataa waa fiirinaa markii saas u fiiri meeshaan dhishika usoo dhacdaan leeyahay kadib sawir ala gurida aan waan iska dhaafaa kameramaan argagixisada la shaqaynaya ayuu ahaa laakiin kameramaannimadiisa waxaa u sii dheereed in uu haystay qalab zoom ah oo soo dhoweynaya barta ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ee ka dagaalamaya iyo madaafiicda qoryaha ay haystaan ee ay soo ridayaan meesha ugu tirada badan ee xabaduhu ay kasoo dhacayaan waxaanu sameyn jirnay inuu soo zoom gareeyo arko uu u tago argagixisada kuwooda qoryaha waaweyn haya inuu yidhaahdo halkaas ayuu ku sugan yahay qofka xabadaha ugu badan soo ridaya ama madaaficda ugu waaweyn lagu soo dhacaysa halkaas ayay joogaan markaasna waxay ahayd in madaafiic waaweyn ay argagixisadu ku ridaan halkaasi oo ay waxyeeleeyeen ciidamada qaranka ee u dagaalamaya sidii dalka soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed horumar ay u gaari lahayd hadda ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay wuxuuna hor fadhiyaa shuute waa taqaanaa shuute su-aalaha lagu weydiinayo waxaa ku xigi doontaa in laga qabsado shaqo qaran oo ah in dembiyadii uu galay mid u dhigma ciqaabteeda la marsiiyo waxaase nasiib dara ah in wiilkan dhallinyarada ah oo isaga sugan ceelasha biyaha uu raab saaray maskaxda ka bedelay nin ka mid a argagixisada dhibaatadaasna uu dhex geeyey ilaa uu markii dambe uu ka dhigo isagoo geesi ah oo ay ahayd in geesinimadiisa ugu shaqeeyo qaranka in goob laga dagaalamayo oo xabada laga ridayo uu noqdo qofka kamera ku fiiriya ninka dagaalamaya bal hadaba dhegeyso shaqada uu qaban jiray isaga ayaa kuu sharaxaya sida uu geesiga u ahay iyo geesinimadiisa meesha qaldan ee uu la tegay taasi oo keenta maanta inuu maxkamadda ciidamada qalabka sida hortaagnaado kamerista tahay waxaa istaaga meel banaan istaaga kamerista afar shan amal waa hal qof keliya maaha meelay kala qaabilsan yahay o dhan adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kusoo ridaan aan qaabilsanaa markii meelaha adkaato kameraan ku fiirinaa doobir loo wata waa fiirinaa markii saas u fiiri meeshaan dhashiika usoo dhacdaan leeyahay kadib sawir ala gurida aan waan iska dhaafaa ururka argagixisada ee al-shabaab waa shaqadooda in ay duufsadaan ilmaha yararka ah ee masaakiinta ah ee aaminsan yihiin in maanka laga bedelan karo ama qofka u fudud in wax loo sheego islamarkaana uu qaato waxaasi loo sheego qar iyo buur meel uusan kasoo laaban karin dhibaato abidkiis uu ku dhex jirayo ayay dhexda ka taagan waa qolyaha daroogada ka shaqeeya ee yurub sida ay u dhibaateeyaan ilmaha ayay u dhibaateeyeen ururka argagixisada al-shabaab marka ay soomaaliya joogaan waayo canuga dagaal ayaa la gelinayaa ama wuu kusoo dhimanayaa ama wuu ku naafoobayaa ama wuxuu geli karaa isagoo dagaalkaas ku jira inta la qabto xabsi aada u dheer ama waa la togan karaa oo isagoo qof dilaya ayaa gacanta lagu dhigi karaa tanna waa mid qabsatay waalidiin badan oo soomaaliya yarkan waxa uu wajihi doonaa cadaaladda wax badan oo kamero kusoo sumgareeyey qaranka askartiisa oo u dagaalamaya nabadgelyada waddanka maanta isaga ayay haysataa waxaana laga soo qabtay garas baley oo ka tirsan magaalada muqdisho wuxuu kamera soo zoomgareeyaba maanta waa ay haysataa salaanka shuute ayuuna saaran yahay oo ah nin aada loo wada yaqaano boqolaal argagixiso ana ku fuliyey xukunada ay u qalmeen oo u badnaa kuwa dil ah fadlan haddii aad ku xusubtaa bartan cabdiwali qorone iyo baraha bulshada ee aad ku aragtaba soo faroogareebeyjkan saaxiibadaanu shar